Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daman arda syaraftah. Wa salamantihin insyaAllah maduha qadanina hawa revision. Ergib kinu lu ayah yusudu'ya ilahi gubhi insyaAllah. Oke, revision qadanina man. Revision karim huqtab sayyahay. Madama imtahanat wa hiyal badan in musafullayin ana dahad ka yujirnu. InsyaAllah wa ta'ala wa hadna revision ka inu non hudha'ah. Wah, malah tanya naga amfaham dahalat ke hakuda. Okay, hari ini syarah hadu bukan untuk semai ini. Kau harus wah kesoh syarah ini tadi sendiri. Darahan present continuous, present simple. Ayah wah kesoh syarah ini. Okay, so hadi anti kau lawan law tadi semua. Present simple ke present continuous ka? Pasti brief. Mana aku fokan ini? Inilah khusus besar na. Inilah khusus tu. Berada masyarakat ayat yang silsilat. وأباهن إن لسكو حرحرة present continuous يا present simple مارك لغضن فالنعضاء من لغضن تيريس simple ومدبر بحونه الشيء just a time of action a time of action وقت فعل نعي for example the present continuous وحونه الشيء فعل نعي حدا now at the moment of speaking at the moment of this speaking waqti hadalku dhacayo waxa dhacayo waxaanin wa present continuous marka markii sad waxa baaqay inaa ogaatay present continuous ariga inaa ogaatay muu baahnida waxa u baahan tahay aad kula isticmaalo inaa baratid iyo sharciga ku hoos duugan sharciga ku hoos duugan maxay midan wa saddex am is are iyo ing intaas ya ogaatid awan action is am are plus ing qaabkaas waxa ku adeegsanaysa present continuous uma baahna faahfaahin kale oo ziyade uma baahna laakiin waxa xusuusinaya present continuous wax markaas dhacay haddii aad ila sameysid ogaaw intaas okay present simple kan waxa ku soo sheegnaa inuu yahay wax maalin kasta dhaca every day maalin kasta falnaay maalin kasta falnaay ku soo sheegnaa marka asagana sida uu qeyb uu ka duwan yahay present continuous ku duwan yahay present continuous marka isticmaalayno iyo marka isticmaalayno laba ay kala yihiin sababtu waxa taa kaasna for present continuous ka waa xad dhacay simple kan waa wax maalin kasta dhacay marka waxa way kala duwan yihiin present simple sida uu ognahay ma ku dir wax la yiraahdo am is are lama adeegsanaayo waxa la adeegsanaayo kaliya subjectiga jumlad markii affirmative tahay oo kale affirmative marka jumlad tahay waxa adeegsanaya subjectiga ficilka ku xidhinayna objectiga ku xidhinayna tusaale asaga kubad ciyaaraya he plays football asaga kubad ciyaaraya that is all wakas isna ma isticmaalay are ma isticmaalay amna ma adeegsanaayo just there I say he plays football asaw kubadu dheera anaga kubadan dheelnaane anaga kubadan dheelna we play football anaga kubadan dheelna waa kaasa waa subjectiga ficilka objectiga subjectiga ficilka objectiga qadara in tasbu present as simple okay markii su'aasha ka dhigaysidna su'aasha marka ka dhigays maxaa lagu sameeyaa do ya does as su'aasha present simple lagu sameeyaa waa soo sheegay sagal wali revision level bis waa idin muraajaceynaya marka su'aasha beeris waxa ku tiri saamaxay do ya does waxa plural leh do ya iskale waa for plural subject for plural subject subjective of plural dua lagu sameelaya subjective marka uu singular yahayna does singular subject does subject marka uu singular yahayna su'aashu is does lagu sameelaya subjective singular ka mid ah he does waa kale waa subject waa singular we does waa kale waa subject of plural marka la wada subject he does waa subject singular we waa subject
أو بلورال سبجكت يو أوبجكت وصو برنيا وحا أولا جنو عشر كي هوري أو سو قادني فيديو غاش قف كان داوانين فضلا بيبو داوة فيديو كشيكينا يكليا سبجكت عند أوبجكت فيديو كشيكينا بيبو لاو في عرض مركز سبجكت هادو سينجولا يهي سؤال شو حالو سمينا يا داس سبجكت هادو بلورال يهي سؤال شو حالو سمينا يا دو أوكي مركزاس أو تسأل هذا كوان عن سؤال عن كنيكنا كوان عن سؤال he plays football عن كنيكنا سؤال محلنا does he play football سوق بدني عيارة مدة كلامنا do we play football أنا أكبت معي أنا فاتسة أنا أكبت معي أنا أكبت معي أنا alright is the present simple kakujunna present simple kribishin kisa awilu kutsi jarafiri is the present simple kalawadu jimudu ahdibu soqato he plays football yeah we play football we play football lawadan ahdibu soqato ad negative akadiyyana negative marka ka dhigan waxaan leenahay he doesn't play football yeah we don't play football but did not sound he doesn't play football as a kubad madero as a waxa ku dhana not doesn't maxaa laga soo gaabiyay doesn't simple what does not does not don't and waxaa laga soo gaabiyay don't either waa do not okay intaasina fantin waa rajaynaya waxaa jira arig kale arigaas muxuu yahay present simple ka subjectiga markuu singular yahay jumladda ay affirmative tahay ficilka isbeddela ku noqo waxa ku darsamo s e s i s ku darsanto ficilka oo kale he plays ala ficilka asalkiisu waa play waxa xalay plays plays laakiin inta ma la dhin plays ma lahayn play la we play sabab subjectiga plural mention ficilka wax ku darsamo ama subjectiga do plural yahay ficilka asna ma lagu darayo e s ma lagu darayo ay asan lagu madraayo jumlad markii affirmative tahay waya ogo isbeddelka ku jeegan st e st i st su'aashiyo diidmadu ku jiraan su'aal markii ta jumlada ficil ku lagu daraayo mar diid markii tahayna sidaas si lama dab ficil ku lagu daraayo mar ficilka wax lagu daraayo st e st goormay dhacayaan kaliya jumlad markii hadal caadi ah tahay sidaan oo kale he plays football taas markii ta sawq badu ayara laakiin haddii macnaha jumladu isbeddelay su'aal noqoto asoo kubad muu ciyaaraa haddii noqoto does he play football does he play lella haddii mar daas la isticmaalo play bis ficilka wax lagu daray okay marka laakiin su'aashu waxay tahay saa ugu darnaa stani sti sta saa ugu darnaa waa soo sheegay xadirka oo noqoto sheeg waa muraajicinaya matalan ee asta marka ka soo sheekeyno maxaa waaye ficilku dhamaadkiisa ficilku wuxuu ku dhamaadaa la fiirina mesela ficilku wuxuu ku dhamaadaa la fiirina ficilka hadduu ku dhamaado xarfa ah mesela s double s s h ama x ama hata z ama ch ch oo loogu dhawaaqo marka hadda xarfahan mid ka mid ah uu ku dhamaado ficilka iyo s lagu daraa sida caadiga ah iyo s lagu daraa tale watch oo kale ficilka watch ficilka watch muxuu ku maada ch ch maxaa loo raaqay marka ch ta markii looga dhawaaqo sababta ch waxaa jirta ch looga dhawaaqayna oo kale looga dhawaaqaa jirto tale back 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 ma back wuxuu ku dhamaaday k uu ku dhamaaday ma ch oo tusaale kala soo qaano manak
منك كانوا كلام منك سياج ماشان محل الواقعي منك برك سياج تحت لو وقت احد دخلته اي اسم لو مدرا اسم لو مدرا منك اسم الله دي ساسا لي منك اسم لو مدرا لاش لكن اي اس سياج تام اي اس تو حاضر سياواي سياج تام مركي لو دواقو سياج تام مركي اري كل ما تو لو وقت لو وقت هذا الوياي سياج تا صح لو مدرا اي اس لو مدرا اوكي تسالي he ama she watches television he watches television ayadu waxay daawataa television sasa la wakasa watch smalba yes ayu dara she watches television ayadu waxay daawataa television laakiin hadda su'aal kale ka fashane does she watch smalla no does she watch yes Does she watch television? Does she watch television? I television made now. Still, I still made a negative correct? Negative. She doesn't watch. She doesn't watch. She doesn't watch television. I television made now. برك واتش لله بس برك حاول قال إيش هاي بدل كيلو كيلو أخذ سايو مارك تاي سبجكت مارك سينجولا يا هاي جملة دنا أي تاي أفارمتيف فأنا دكتور تي واحد شرق مرحم أوكي إي إس نيا أي إس يا لسينا أي إي إس أي إي إس يا أخذ سايسا أي إس قبل ما في حلف القدرة يا لكن جملة سيارة أوكي اي اس تقول ما فعل في الودرايا فعل اي اس في الودرايا هذا كل ما هذا واي واي ده لو كشهر مره باي اكنسلن شبانه فعل كاي كل ما هذا واي ده حق شهر مره شبانه مره فعل كاس حق ده نصيب فضوت اي اي اس اي اي اس اكو درنا معناه واي ده واطورنا واي ده واطورنا واي اس ميتد اتول دن We add IES at the end. Why we put an academic IES on the end? Sorry. Cry. Feel can feel it? Cry. Oh, you do it. Oh, you do it. How come by the Y? Why do we have to call it? R. R is a consonant. R consonant Y. This is the word. But feel can we call it by the Y? Why do we have to call it a consonant? She is the word. Mark why do we put an IES? IES. Sounds like it. Cries. Tries to sell it. Example. My son cries. Will Kega woo ya. My son cries. Will Kega woo ya. Is it? Malinkas to woo ya. My son cries. Will Kega woo ya. Okay. marka xurufta kale oo soo xareysa kulli oo al English alphabet waxa lagu wada daraa isla lagu daraa kulli inta kale soo arte isla ku dar sida a d c d e f g h i j k l m n o p q r s t U V W Y Z. Okay. Inta soo raaxay hakiliya ku daray sawaab maxay? Akasaro. Astan kasar. Asta kasar. Asta kuma jirto. Waa dan idan sharci leedahay. Zad laftigeed maashi kasar. Meel kale geyna zad. Waa geyna kuwaan oo is lagu daraa geyna zad. Kuwa is lagu daraa. او جينينا او او كتابو اوكي مركا انتان حاكو درسا اسبس اكو درسا انتان ارقا دوكور ما المتفاد ما حاكو درسا اس قدالو قدر داد السول مركا نمان مركا سيس انتاس بريزن سيمبركا وبود بايا باعا اكو بايا مركا سيباس سيمبو باست
يلا بعض سيمبل برونتي وو كفدود يا تنس يدك عليه فآدو كفدود يا هاي وأرضي مركزي لصعب قوة عليه وحي أهايين أرضي قال لصعب سفي عم فاهم كراه يستيق سيمبل وحاوة حماركي لسمي عليه سبجكت سبجكت وحالو قدر يا باس باب فعلو باس دي يعني كاس باس يرى بحاك سيد بي أبجكت سيمبل أبجكت مركز سيمبل وفدود يا هاي ماشي هاد جملة هاد بو هاد سوريني he plays football محلنا كاس he played football he played sorry he played football وحلو ديري أصيا كبت عدد سانو باسكو يعي he played subject تيجي محاكو حيقو فعل كي باس تيجا هاي هوش أسك فلوطة فعل كي باس تيجا هاي كدبنا object تيجي واقع سان That's what I say. He played. Salakele, Ayada, when as good. She invited us. Ayada, and again, as good. But I can she subjective one, my appetite, fail of master. Your objective wouldn't be us, and again. Marco had to hold at the self-full boy, or self-full. But I want the fail master, Miss. Fail of master. Subjective actress. فعل باست فعل باست فعل كرسي باست هو اللي كتب باست هو اللي يدي على قدرة فعل كسلا سلكيس أو كتانو أو حال قدرة دي أما إي دي أقدر على قدرة أما أي إي دي خاف على قدرة وأدي سو شيء كده إن شاء الله سلمي ده سيد بريسن سيمبل كواكلا أدن بي دي بي دي أي دي سلو قدرة وأدي برا بس لكنه حمر كرفاميزا هوش فضود qaab loo maareeyay fahmi sida jumlada loo dhisaayo qaabka uu dhisan tahay kaliya fahan inaad intaas hadda sameyn kartid subject ka keen kartid ficilka ficil baas ay ku xijin kartid dib object ka ku xijin kartid meemada intaas oo ah ficilka baas ay qaabka sida looga dhigay wixii waa barneysa dhimma lahan laakiin horta qaabka wax walba ka horeeyo the system guri asoona dhisin maragali kara sama because you need to build it inaad istaaw baanta of banana mel si xanaas mar he will be attacked by lions tigers hyenas mel ilaada iska saacad ka waran waxa ku soo weerar raayan waraabiyaan libaaxyo ee maarta shaweel oo dugagno ku soo weeray su'aalo la qaadana marka bisha saas oo kala way horta qafka guriga loo soo galay saxan marka faad kadib raadi ficil kasta baas looga dhigo iyo waxaas iyo marka laakiin just first jumlada khaas qafka saloox bay baasiga subject الباستس ما قدر وقبلت كان تعال صور he invited عادي وين as مرك ما شاء الله وحاك مرن وحلا يراد اسم قدرته أم ما لا استعماله أم ما لا استعماله بس يمبرك اسم ما لا استعماله أم ما لا استعماله أم ما لا استعماله سيد أبو صابر بريز السين بركة S E S I S E ما شاء الله استعماله ما شاء الله وحلا استعمال دونا و ودي ed your ied inta sala isticmaal doona d ed ied ala isticmaal doona qaabka loo isticmaalo ana ku barayo laakiin horta sida uu sameeyay barabaas simbolka okay sida uu sameeyay barabaas simbolka jumlad kale baas simbol aan isheera the teacher called me macalinku yero wayday the teacher macalinka macalinka waa subject tigi ficil oo baasta waa kana called me anu yiri oo ficil kan called asalkiis call u ahay asalkiis waa call the teacher called me laakiin inta lagu daro waxa ficil kan baasta macalinka wuu ii yeeray bo macalinka wuu bi ii yeeray laga roo jumlada saa tartay ayna ii dib ku dara ee kala waa iga qaldaranaysa saanu baasta ku yahay called me called me okay inta sana fantina rajina nankala ma baasi balqa ficilka markaa sameeyaysid ficilka markaa sameeyaysid plural iyo singular midna lama fiiriyo plural iyo singular midna loo jeedo present continuous aad ina subject ka to plural yahay are adexo subject ka to singular yahay is adexo ay yahayna am adexo saasa dheere laakiin inta ficilka wax walba la siina present simple kare waxa dhahayni
فعل سبجكت هذا سينجولار يا اسكودر فعل كا ام يا اسكودر يا اسكودر لكن ماشي اساس ما سبجكت كا سينجولار هل هذا اما بلور هل هذا فعل كا اسكو مثل لا هذا كان اوكر ثيري ذا تيشر كولد مي معلم كو هي ذا تيشر سبجكت يا سب ذا تيشر سينجولار سبجكت ذا تيشر الخوف هل معلم اسكو ذات سينجولار marka hadii aan ka dhigay even macallimiinta la taan ka dhigo the teachers macallimiinta hadaan do fi'l kan call siis lo ahana called me kala ziyada mara waakas fi'l kan called subject to plural yahay ya do subject to singular called called marka ba simple order saasha ba simple fi'l ka subject uu kuma xirmo fi'l ka subject ka kuma xirmo subject ka singular ahaado ama plural ahaado فعلك سديس لو أهانا ماشي عمل فيري she invited me ماشي she invited me he invited me حدي بوسك وشي أكدي وي أنك وي بلورالو فعلك سديس لو أهانا invited we invited her أيضا عزوني we invited her أيضا عزوني مالك فعلك فيري subject to singular فعلك وي invited subjective wa plural fi'l ku invited marka fi'l ka isma bedela fi'l ka oo past simple ka ama subject subjective singular ah hada ama subjective plural fi'l ka isku mid la edd isma la khaaf aso past eh sidii loo ku imaan wax isma bedel fi'l la raad ma jiro sida marka meelaha kale ku soo arag jirnay ina faadina rabira insha Allah okay fi'l ka barma ku dareena d goorma ku dareena ed goorma ku dareena id markaan waxa sameeyna macnaha past simple ka soo binuna past simple ka soo binuna past simple soo binuna hormar weyn aan sameeyna wa d ed iyo id sa marka madam past simple ka ficilki lagu sameeyo si uu sameeyna laas goorma ku dareena goorma aya ku dareena d ed iyo id okay ficil ka duu ku dhamaado ficil ka duu ku dhamaado marka waxa u fiirnaa dhamaad ficil ka u fiirnaa dhamaad ficil ka what did the verb end ficil ka duu ku dhamaado simply wa what letter xarafke ku dhamaado ficilka sida present simple ka waxa la qasmeenina inta xarafina ficilku muxuu ku dhamaado badalan ficilka duu ku dhamaado haduu ku dhamaado simply sidii xarfiyo kale asf ku dhamaado ash duu ku dhamaado x duu ku dhamaado ch duu ku dhamaado oo ch oo idan loogu dhawaaqaya tick ch loogu dhawaa intaas aan dib ugu laabano intaas aan dib ugu laabano intaas aan dib ugu laabano marka hawshan way ka fududahay waa ficilka hadduu ku dhamaado si fudud aan u sheegayaa ficilka hadduu ku dhamaado e hadduu ku dhamaado d ayaa ku dareena bis ficilka hadduu ku dhamaado e waxaa ku dareena d waa balas d okay ficilka hadduu ku dhamaado y wider preceded silent wider oo ka horeeyay mane ficilka mathalo wuxuu ku dhamaado y waada shibaraka ha markaasi ka hormaray tusaale cry oo kale mid ka hadda soo qaaday cry marka past ka dhigaan marka maxaa soo bilaana why da turena id ya ku dareena why da turena maxaa ku dareena id saasa waxa ku leenahay cried tan maxaan baana hadduu ii ku dhamaado ficilka biya ku dareena hadduu ii ku dhamaado waxaa ku dareena d sida bake
بيك دويت باسنا كإقرارنا وعندنا وو دوي با معلن هاي بيك ودوي مرك فعل كادو إي كون ماذا وعاق درينا دي كو حال شرعي لابا هادو واي كون ماذا وعاد وشيبانا كسوا كهوري وعاد هادو شخل كهوري كيس كير قول وعيا وعاد هادو شخل كهوري شخل كهوري إي بيار ودرا مركز لكن وعاد هادو شيبانا كهوري فعل كا وعاد ولا طور هيا بس كد محلوك بدلا اي اي دي اوكي معاق صهري واي واي preceded by a vowel. Why of a horeo? Shakal. Why was shakal horeo open? Sida? Bray. Bray. Bray than okale. Idila putrena is malen hai. Braid. Braid. Is it? Idila putrena automatically. There we say braid. Okay. marka dhammaan xuruufta kale oo ingiriiska a b d e f g h i j k l m n o p q r s t u v w x y waxaan kala qodan waad waad xitaa way kaga jirtaa dhinac kaga jirtaa waad dhinac kaga jirtaa intaan oo kala dhamarku ku dhamaad ficilka maxaa ku dareysaa ed ayaa ku dareysaa ed intaan oo dhan hadduu ficil ku dhamaado simbol waxaa ku dareysaa ed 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 ayaa ku dareysaa ed ayaa ku dareysaa okay tusaale وأيضا لنا كيف تطلع لك عن كسار نبل تصالة أوكي stop stop معلنا stop معقول ماذا B there we say stopped يدي أكو درنا cook كارين معلنا cook idi aku dareena marka xuruuftan mid ka mid ah kullahaadu ku dhamaado simbol waxa ku dareysa sabab maxay idi ku dar waa si fudud wax ku sheegaya waa hawl waxa ku sheegaya waa maxay si aad u fudud oo base ah wax ku sheegaya okay video in chaa insha Allah ta'ala ku la dhali aad ugu cilcelin aad ugu cilcelin okay marka aan waxa fiirna markaasi affirmative question and negative sidaxna shaqno kadib waa soo joojinayna xarada sidaxda la sheegayna kadib meeshana ku keenayna insha Allah ta'ala affirmative question and negative affirmative hadda caadi ah kaas su'aal negative saw wadi kara marka pastiga okay jumladii aan soo qaadano he played football asaga kubad ayuu dheelay asaga kubad miyuu dheelay aan su'aal ma ka dhigno maxaa did he play ball asaga banooni miyuu dheelay asaga banooni ma dheelin maxaa leenahay he did not play football asaga banooni muusan dheelin asaga miyuusan banooni dheelin didn't he miyuuna asaga play dheelin football kubadda cagta miyuuna asaga kubadda cagta dheelin didn't he play football asaga miyuuna kubadda cagta dheelin jeer marka qaabkan dhe midda ugu hore waxa midda ugu hore sidii play ficilka play u fiirso inta inta ku jirto meeshan wax ku jira male inta wax ku jira male wax lagu dara male inta wax lagu dara male marka meeshaan maxaa ka dareemaysaa shay kaliya dareemaysaa maxaa waaye okay marka meeshaan maxaa ka ogaanaysaa ficilka isbeddelka inuu ku dhaco kaliya jumlad marka ay tahay affirmative jumlad marka ay tahay affirmative su'aashu marka ay tahay ficilka wax lagu madaraa d iyo ed wax lagu madaraa negative marka ay tahay ficilka d iyo ed wax lagu madaraa
نقد في تكاس المركيتا فعل كدي دي واحد الغدرة صابت المحيطة كل حالة إيش ديت ديت يا ديت لكن ما شان ديت لما عليك سنين بعدما سنين فعل كاسا باس يقول غمو جنايا إيش ديت الغدرة بركة انت واحد الغدرة أفرمتيف بركة باس وحا فعل كا دي أمي دي أي دي الغدرة فعل باس تيلكينا مركة أو إيا هاي جملة مركيت هاي affirmative son or كلا جهاد العادي أسألك بدو ديلا أنا جوا بحني أنا جوا مين لك ما واحد ما نه لكن عارف ده شو عارف شو بده شو عم جيت ما ده شو بده شو حالة ديك سنة يا جد بده ده ما كنا فعل كاس بده له لوج مدراي إلى أحد فانتين مرجعين إن شاء الله تعالى عشر كحجة لصعد إن شاء الله ونقول خلايا باسكول كده باسكول كده سنت على متجين كار المرأة مسير لوضعنا عليه لوضعنا عليه was and were was and were باسك لوضعنا عليه على ذلك استا was and were سيلو شيغو to be to be عايشة present continuous كمركي عجبنا am is are عادي جنة أنا وحانا هي أوكل present continuous كأوكل ممالكي أنا وحانا هاي مركانة محادي لي I am عليه مرة أسق عيد وحي تاعي she is أنا جو حانا هاي we are سندينا هاي شاس اسمه وحانا هاي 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 حد وحات أنا كشيء دي تلفون سما لكن حد بس وحانا شيء وحات هن مركانا شيء كنا محل سنا was and were was and were you see was and were عدي أنا وحاء أها أنا was يا استعمالنا was وحي singular magaci singular wuxuu ahaa inay sheegnaa darna waxa ay jeesteen was magaci oo markaasi oo plural ah plural magaci plural ah jamaac wuxuu ahaa darna adeegsan maxaadi maxaasmeelana wa plural magaca du plural noqdo wuxuu ahaa inay sheegnaa darna waxa ay jeesteen wa saasoo markaasi was and wa sasa oo shaqmaaraya tusaale fiiri marka tusaale aniga waxaan ahaa dhaqtar hadar inaan laho aniga waxaan ahaa dhaqtar waxaan i was a doctor aniga dhaqtaran ahaa anaga dhaqaatiiran ahayn hadda ma nihin laakiin aan ahayn maalin we wa anaga waxaan ahayn doctors dhaqaatiir هذا سؤال كرب لا سؤال كديه was I a doctor أني was I أني يا دكتور مانا كان كرنا were we doctors أنا يا دكاتير ميانهن were we doctors أنا يا دكاتير ميانهن أنا يا دكتور مهن I was not a doctor أنا يا دكتور مهن أنا يا دكاتير مهن We were not doctors. Naga dakatir mehen. You see, markas nawa kapke wajak sunesit to be ga, to be ga, to be ga. Inshallah taala. Atas sampure baya. Ada dalam sentin. Ada ida. Inta subscribe halai. Pada dia ada ada dalam kemudian naya. Inta kalle subscribe aran dein please. Kafaidisu. Please. Subscribe, like, share, love. Okay, marka all semai fadlan, see that badan, I will find this time inshallah ta'ala. Marka subscribe, love, see that it bo, that badan, I can see find it sankara. Ilaha idin kis, that kasodan, or ka find it serayo. أول فائدة أذكى صرنا أول فائدة هذا ما سنتين سودا هذا عشرة حجج الله صعدة وعجب شرح دهنا باس كونتينوس كا يا فيوتشر سيمبل كا سفيع الله صعدة إن شاء الله تعالى والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.